taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland oo la hadlayay telefishanka caalamiga Star ayaa farriin u diray wadayaasha baabuurtaasi oo kale taliyuhu waxa uu soo dhaweeyay go'aan dhawaan ay soo saartay maxkamadda degmada Hargeysa taasi oo xukuntay 9 darawal baryaan aad iyo aad u shaqaysa ciidanka taraafikada waxaana ka shaqeynayaan waa wixii sharcigu fariyay oo ah in dadka buugaagtooda eegaan liiska eegaan wixii bilaalaysana waa dambi sidoo qabo article 57 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka waliba ciqaab uu mudanayaa dhawaan waa ogeedeen maxkamadda degmada Hargeysa waxay xukuntay ilaa 9 darawal kuwaasoo lagu eedeenay inay ahaayeen bilaalaysan wadamari soxuna ay u mareen xawaarada ay ku socdeen waa la qabtay xabsigaana ku jireen dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadweynaha sharafta leh ee reer Hargeysa ee booliiska sida aadka ula shaqeeya in ay naftooda ilaaliyaan inay feejignaadaan inay markii baabuurta ay wadayaan ay soo qaataan buuggooda iyo liisakoodaba si aanay ciidanka iska hor imaanin ciddii lagula kulmo waa la qabanaya hadii la kadib iminka waxaad moodaa in suuqii aad dadka u taagan yahay baabuurkii badh buu qofkii taagnaanayaa baabuurta tirada badan leh in bal ka warhadaan u sheeg wax ku dadka ilaahay wax siiyey baabuurta way badan yihiin wadooyinkii xukuumadda wax hagaajisay dawa alxamdulilaahi laakiin anagu waxaan ilaalin aan maaragtay da waxay khalasay mana Fatri Koosaad Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.